بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن أو ونكسان داود يال هل كان يوى تي في سومالي كابل كسو نوادة وركة عالم كوحيدي ورمي دونا لقوا عدفتاح معان نورا قضبضا وركة نووا وينا وحاكم دا قدقا دورشادا قبلادا بقويه دالكا إيا مانتا دورتاي هوغانك ويالان دونا قدقا سي قربكا قدوميها أقلكا سري عبد حانش عبد الله قدقا دورشادا قبلادا بقويه أو قادعاي doorashadii maanta ee gudigaasi ay isku doorteen magaalada Muqdisho dawladda Soomaaliya ayaa looga digay in heshiis qarsoodi ay la gasho dawladda Kenya ciidanka xigeenka xukuumadda Soomaaliya waxa uu maanta daafuray hanaanka lacag bixinta midaysan ee bangiyada oo markii uu horeeyay dalka laga hirgeliyay dawladda Mareykankana waxay liiska argagixisada ku dartay laba xubnood oo ka mid ahay afyanka ururka Al-Shabaab daawad yar intaas waxa ay qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa imi kan u diyaar garow wararkaasi kuwa kale oo faahfaahsan balse markii hore